ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ayaa maalinkii saddexaad waxay hawlgal kala duwan ee ka wadaan deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Deegaanka Nuurgare oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose waxay saraakiisha ciidamada dawladda Soomaaliya ay sheegeen in ay ku dileen 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Saraakiisha dawladda Soomaaliya waxay sheegeen in hawlgalladani ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay ka wadeen deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose iyadoona meelaha qaarkood ay dagaalo ay ku dhexmarayeen ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya ee xubno ka tirsan kooxda Al-Shabaab. Afhayeenka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalka Soomaaliya Abuukar Maxamed Xasan oo la hadlay warbaahinta dawladda waxa uu sheegay in 10 xubnood oo ka tirsan kooxda Al-Shabaab lagu dilay deegaanka Nuurgare oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose sida uu sheegay afhayeenka. Afhayeenka waxa uu sheegay in ciidamada dawladda iyo kuwa deegaanka ay muddooyinkii ugu dambeeyay ay sii laba jibaareen hawlgallada lagula dagaalamayay kooxda Al-Shabaab oo laga fulinayay deegaanka ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Hawlgallada Shabeellada Hoose ayaa ku soo aaday xilli madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalintii saddexaad uu ku sugan yahay furimo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana uu madaxweynaha uu halkaasi uu kala kulmay saraakiil ka tirsan ciidamada dawladda federaalka Soomaaliya iyo dadka deegaanka. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dadka deegaanka iyo dawladdu ay garab taagan tahay, sidoo kalena looga baahan yahay in ay doorkooda ka qaataan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxa uu sheegay in dawladdu ay ku taageerayso hub iyo saanad ciidan si ay ula dagaalamaan Al-Shabaabka ku sugan deegaanno ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe, sida uu sheegay madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweyne ayaa dhinaca kale saraakiisha ciidamada dawladda waxa ugu baaqay in ay sii dardargeliyaan dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dhowaan la soo gabagabeyn doono hawlgallada kooxda Al-Shabaab lagula dagaalamayo oo laga fulinayo deegaano iyo degmooyin ka tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo sidoo kale Galmudug. Waxaana uu sheegay in taasi kadib loo ruqaansan doono deegaanada dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Koonfur Galbeed si halkaas looga saaro kooxda Al-Shabaab deegaanada ay kaga sugan yihiin deegaanada maamul goboleedyadaasi. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana waxa uu sheegay in dawladdiisu ay ka go'an tahay sidii loo sii laba jibaari lahaa hawlgallada iyo dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab. Waxyaabaha ka soo kordhana hiran weyn ayaad kala socon doontaan. Caafimaadkaaga waa u muhiim inaad hesho dhakhtar khibrad sare leh. Ku soo dhawow Umma Hospital, bixiyaha daryeel caafimaad oo loo wada dhan yahay, waxaana kugu diyaara xarunteenna caafimaad dhakhaatiir khibrad sare leh oo heegan u ah ilaalinta caafimaadkaaga goor waliba. Waxaana heegan ku ah dhakhtaradda haweenka oo khibrad sare u leh daaweynta xanuunada ku dhaca haweenka, dhakhtarka daaweynta iyo qalliimada lafaha oo horay u soo fuliyay kiisas badan oo guuleystay oo isugu jira qalliimo iyo daaweyn, waa khabiir in badanna ku howlanaa ilaalinta caafimaadka bulshada, horeyna u soo fuliyay qalliimo badan oo guuleystay, dhakhtarka qalliimada guud iyo labiskoobiga, dhakhtarka cudurrada guud oo kaa daweynayo dhammaan xanuunada gudaha, lehna khibrad aad u badan, muddo badanna ku howlanaa badbaadinta bulshadiisa. Haddaba iga hoo bishaaradan, maalinta Sabtida iyo maalinta Khamiista la kulanka dhakhaatiirteennu waa bilaash ama lacag la'aan. Ka faa'iidaysu fursaddan oo hadda soo booqo khubaradeenna si aad u hesho adeeg caafimaad oo ku raali geliya. Naga soo wac ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.